waxa maanta sharaf ino ah munaasabadan inaan ku soo bandhigno go'aanka laga gaaray dhismaha garoonka magaalada Balad Xaawo magaalada Balad Xaawo magaalo weyn deegaan ballaran xukunto shacab haaf milyan ah ku nool yihiin adeega bulshada loo qabanay wax ugu muhiimsan waa garoon diyaaradeed oo degdeg ah in loo sameeyo taas oo hore nasiib ugu yaalanin waxaa xiga doona mashruuci biyigelinta oo asagana soo daba socda sida looga fuliyey magaalada Kismaayo xilligii dowladdii kacaanka deegaanada ay biyaha ka imaan jireen baa dib loo soo nooleeyey oo 15 kilomitir u jira Balad Xaawana haddii biyaha intay u jiraan waad ogtihiin waaba gaartay magaalada Malkaariye waa gaartay oo 5 kilomitir bay u jiraan baa la dhihi jiray hadda waxaa la bilaabay mashruuc iskuulada iyo meelaha publica ama bulshada lagu biyigelinayo kii weynaa oo shacabka faa'iideysanayana waa soo socdaa wasiirka arrimaha gudaha federaalinta dib u heshiisiinta oo u xilsaaran barnaamijka la yiraahdo xasilinta deegaanada oo beesha caalamka fan badan oo Soomaaliya ugu deeqday uu soo marayo qayb bay ka tahay in garoomada la dhiso sharaf ay noo tahay maanta wasiirkiina waa joogaa ilaa iyo xal iyo shalay marka la tashaday waxaa la soo jeediyey dhowr meelood baa la soo jeediyey oo garoonka inuu ku habboon yahay marka markii garoon diyaaradeed la sameynayo waxyaalo fara badan baa la fiiriyaa ciidda dhulka laga sameynayo sinaantiisa dhinaca hawa degeen kale oo diyaaradaha iyo qaab aviationka loo fiiriyo marka maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiye waxaan ku amraynaa anagoo maanta isku dhan odayaashan ayna maqlayaan in muddo 14 cashe gudahood aad ku soo gudbiso dhinacii ama meesha ku habooneed garoonka laga sameyn lahaa iyo naqshadiisii oo dhammaystiran iyadoo injineerro shaqadaas yaqaanana aan kugu soo kaalmaynayna haddii ilaah yiraahdo waxaan u malaynaa talaadada soo socota luuq bay injineerro tegayaan garoonkii luuqoo la ballaarinayo oo wasiirka olreedi arrintaas uu mar hore u diyaariyey kuwa naftoodan kaga faa'iideysanayna inay halkan yimaadaan oo iyagana cabbiraan oo ay tala ka bixiyaan meelo badan waxaa jira dad inay isxilqaamaan garoomo laga sameeyo haddana noqon waaya sida ceel waqba ka dhacday marka maadaama farsamo ahaan loo baahan yahay wixii in maaragtay la sameeyo muddo 9 cashe gudahood aan rabno inaan ku hirgelino bulshada iyo annagoo iskaashanayno state-kii bulshadao iskaashanaya inuu lagu hirgeliyo aan rabno inaad 14 cashe gudahood ku soo gudbiso naqshadaas garoonka salaadiintan waxaan ka codsanaynaa biyo sacbadaa looga dhargaa xooggeen haddaan isu geyno wax walba waa qabsan karnaa soomaaliya waad ogtihiin iska wax u qabsay ku dhisantay marka idinkana bulshadii inta qurbaha ku nool inta ganacsatada ah iyo inta joogtaba inaad qayb ballaaran ka qaadataan garoonkaas ood bulshadii idinkuna abaabushaan annagana dowlad goboleed ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta way imaanaysaa marka naqshada la soo gudbiyo shaqadii waa bilaabayna haddii ilaah yiraahdo Balad Xaawo ha horumarto amnigeedana aan ka wada shaqayno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.